madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka dhammaan madaxda golaha wadatashiga qaranka ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka soomaaliyeed mas-uuliyiinta golayaasha dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah way ugu horeeyaan guddoonka labada aqal dhammaan musharaxiinta xilka madaxweynenimada iyo mas-uuliyiinta kale ee kala duwan ee golaha fadhida wakiilada beesha caalamka madaxda iyo mas-uuliyiinta ururada bulshada rayidka ah saraakiisha iyo ciidamada amniga iyo saxaafadda dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan halkan uga mahadcelinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya dowrkiisa hogaamineed iyo fududaynta qabsoomidda shirka golaha wadatashiga qaranka iyo dowrkii ay madaxweynayaasha kale ee dowladaha xubnaha ka ah ka qaateen wadahadallada golaha wadatashiga qaranka waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay diyaarinta munaasabaddan oo lagu soo xirayo shirkii golaha wadatashiga qaranka ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada muqdisho waxaan kaloo bogaadinayaa taageerada beesha caalamka oo runtii ahaa dadaal badan geliyey sidii aan heshiis uga gaari lahayn qabsoomidda doorashada dalka mudanayaal iyo mar weyn sharaf weyn ayay ii tahay in aan halkan maanta idinkula qaybsado farxadda dhammaystirka wadahadalladii u dhexeeyey madaxda golaha wadatashiga qaranka ee muddadan ka socday magaalada muqdisho ee aan uga hadlaynay xallinta caqabadihii hareeyey fulinta heshiiskii aan 17-kii sebtembar 2020 ku saxiixnay magaalada muqdisho mudanayaalay mar weyn warmudkiyeedka halka laga akhriyey oo ah qodobadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka wuxuu ku yimid isu tanaasul isqancin iyo rogrogis sidii xal wada ogol ah looga gaari lahaa caqabadihii ka jiray helgelinta doorashada dalka iyadoo la tixgelinaya ku dhaqanka heshiiskii 17-ka sebtembar 2020 sida aad wada ogtihiin waxaa qarka u fulnay in dalku galo burbur dowladnimo xasilloon darro siyaasadeed iyo khalkhal amni oo dhammaantood horseedi kartay khatar in dalku ku laabto waddadii laga soo kabsanayay ee dagaalka sokeeyey taasoo ilaahay mahadiis aan dhihi karno in lagaga badbaaday niyadsami iyo juhdi dheer oo guushiisa la gaaray aan halkan maanta u wada joogno mudanayaalay mar weyn dowladdiska dalkeennu wuxuu weli ku jiraa xaalad nugul ah maadaama uu dalku weli ka soo kabanayo burbur dowladnimo mid dhaqaale iyo mid bulsho haddaba dhammaan gaar ahaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka loo doorto iyo dowladaha xubnaha ka ah waxaa waajib inagu ah in aan mas-uuliyadda alle hortiisa ah iska saarno sidii looga miro dhalin lahaa geedisocodka dowladdiska dalka iyadoo la ilaalinayo qawaaniinta iyo mabaadiida lagu heshiiyey ee saldhigga u ah tubta dowladdiska iyo nidaamka federaalaynta dastuurka ku meelgaarku ugu horeeyo mudanayaalay mar weyn dalka soomaaliya waxay baahi weyn u qabtaa hay-ado dowladeed oo ilaaliya qiyamka dadka iyo dalka soomaaliyeed fuliyana danahooda masiiriga ah iyagoo loo marayo hannaan dimuqraadi ah ee heshiis lagu yahay sidaa daraaddeed dadka soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay aada uga fiirsadaan marxaladaha kala guurka ee dalku marayo si wadar ogolna ay uga gudbaan caqabadaha ka imaan kara waxaan kale oo ii muuqata inay si midaysan uga wada shaqeeyaan marxaladda ka dambaysa doorashada oo ah marxalad xasaasiya oo habboonayn in dib loogu noqdo khaladaad badan oo marar kala duwan dhacay qorshayaasha mudnaanta qaran leh oo ay tahay in dhammaystirkooda
layskala xisaabtamo waxaa ka mid ah dhammaystirka dastuurka amniga qaranka iyo in laysla kaashado sidii cadowga al-shabaab iyo daacish dalka loogu xarayn lahaa. In dib u heshiisiin qaran la sameeyo lagana midho dhaliyo wadahadallada Soomaaliland. In dib u dhis buuxa lagu sameeyo dhaqaalaha dalka si kor loogu qaado shaqo abuurka dhallinyaradeenna iyo in la hirgeliyo doorasho dimuqraadi ah oo qofka socodkiisa ku dooran karo madaxdiisa mustaqbalka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan halkan idinku xaqiijinayaa sida ay nooga go'an tahay qabsoominta doorasho dalka oo ku dhacda si nabad ah, wada ogol ah, annagoo ka duuleyna xasilinta siyaasadeed iyo amni ee dalka. Sidaa daraaddeed, waxaan si joogto ah uga wada shaqaynaynaa hubinta fulinta dhammaan heshiisyada lagu hirgelinayo doorasho ku dhacda si nabad ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaaraha Dowladda Federaalka, dhammaan madaxda golaha wada tashiga qaranka ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta golayaasha dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah oo igu horreeyaan guddoonka labada aqal, dhammaan musharaxiinta xilka madaxweynenimada iyo mas-uuliyiinta kale ee kala duwan ee golaha fadhida, wakiilada beesha caalamka, madaxda iyo mas-uuliyiinta ururada bulshada rayidka ah, saraakiisha iyo ciidamada amniga iyo saxaafadda dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya dowrkiisa hoggaamineed iyo fududeynta qabsoominta shirka golaha wada tashiga qaranka iyo dowrkii ay madaxweynayaasha kale ee dowladaha xubnaha ka ah ka qaateen wadahadallada golaha wada tashiga qaranka. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay diyaarinta munaasabaddan oo lagu soo xirayo shirkii golaha wada tashiga qaranka ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo bogaadinayaa taageerada beesha caalamka oo runtii ahaa dadaal badan geliyey sidii aan heshiis uga gaari lahayn qabsoominta doorashada dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, sharaf weyn ayay ii tahay in aan halkan maanta idinkula qaybsado farxadda dhammaystirka wadahadalladii u dhexeeyey madaxda golaha wada tashiga qaranka ee muddadan ka socday magaalada Muqdisho ee aan uga hadlaynay xalinta caqabadihii hareeyay fulinta heshiiskii aan 17-kii Sebtembar 2020 ku saxiixnay magaalada Muqdisho. Mudanayaal iyo marwooyin, warmudkiyeedka halka laga akhriyay oo ah qodobadii ka soo baxay shirkii golaha wada tashiga qaranka wuxuu ku yimid isu tanaasul, isqancin iyo rogrogis sidii xal wada ogol ah looga gaari lahaa caqabadihii ka jiray helgelinta doorashada dalka iyadoo la tixgelinaya ku dhaqanka heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020. Sida aad wada ogtihiin, waxaa darka u fulnay in dalku galo burbur dowladnimo, xasilloon darro siyaasadeed iyo khalkhal amni oo dhammaantood horseedi kartay khatar in dalku ku laabto waddadii laga soo kabsanayay ee dagaalka sokeeyay, taasoo Ilaahay mahadiis aan dhihi karno in lagaga badbaaday niyad sami iyo juhdi dheer oo guushiisa la gaaray aan halkan maanta u wada joogno. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladdiska dalkeennu wuxuu weli ku jiraa xaalad nugul ah maadaama uu dalku weli ka soo kabanayo burbur dowladnimo, mid dhaqaale iyo mid bulsho. Haddaba dhammaan, gaar ahaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka loo doorto iyo dowladaha xubnaha ka ah, waxaa waajib inagu ah in aan mas-uuliyadda alle hortiisa ah iska saarno sidii looga midho dhalin lahaa geeddi-socodka dowlad-dhiska dalka iyadoo la ilaalinayo qawaaniinta iyo mabaadiida
lagu heshiiyey ee saldhigga u ah tubta dowlad dhiska iyo nidaamka federaalaynta dastuurka ku meel gaarku ugu horeeyo. Mudan ayaali marwooyin, dalka Soomaaliya waxay baahi weyn u qabtaa hay-ada dowladeed oo ilaaliya qiyamka dadka iyo dalka Soomaaliyeed, fuliyana danahooda masiiriga ah iyagoo loo marayo hannaan dimuqraadi ah ee heshiis lagu yahay. Sidaa daraaddeed, dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay aad uga fiirsadaan marxaladaha kala guurka ah ee dalku marayo, si wadar ogolna ay uga gudbaan caqabadaha ka imaan kara. Waxaan kale oo ii muuqata inay si midaysan uga wada shaqeeyaan marxaladda ka dambaysa doorashada, oo ah marxalad xasaasi ah oo habooneyn in dib loogu noqdo khaladaad badan oo marar kala duwan dhacay. Qorshayaasha mudnaanta qaran leh oo ay tahay in dhammaystirkooda layskala xisaabtamo waxaa ka mid ah dhammaystirka dastuurka amniga qaranka iyo in laysla kaashado sidii cadowga Al-Shabaab iyo Daacish dalka loogu xareyn lahaa, in dib u heshiisiin qaran la sameeyo lagana midho dhaliyo wadahadallada Soomaaliland, in dib u dhis buuxa lagu sameeyo dhaqaalaha dalka si kor loogu qaado shaqo abuurka dhallinyaradeenna, iyo in la hirgeliyo doorasho dimuqraadi ah oo qof kasta codkiisa ku dooran karo madaxdiisa mustaqbalka. Mudanayaali marwooyin, waxaan halkan idinku xaqiijinayaa sida ay nooga go'an tahay qabsoomidda doorasho dalka oo ku dhacda si nabad ah, wada ogol ah, annagoo ka duuleyna xasilinta siyaasadeed iyo amni ee dalka. Sidaa daraaddeed, waxaan si joogto ah uga wada shaqaynaynaa hubinta fulinta dhammaan heshiisyada lagu hirgelinayo doorasho ku dhacda si nabad ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.